waa ciyaar saaxiibtinimo u dhexeysa kooxaha ciyaartooyda ah ee warbaahinta gobolada Togdheer iyo Saaxil oo markii ugu horeysay kulan ciyaareed isugu yimi. Ciyaartan ayaa ahayd mid lagu xoojinayo doorka isdhexgalka dhalinyarada, waxaana ka dhacday ciyaartani garoonka Kharash Stadium ee magaalada Berbera. Ciyaartan ayaa waxay halkaasi guushu ku raacday ciyaartoydii ku ciyaareysay warbaahinta gobolka Saaxil. Habeenkan caawa waxaan ku suganahay garoonka Kharash Stadium ee magaalada Berbera, waxaana wada ciyaari doonaa labada kooxood ee saxaafadda gobolka Togdheer iyo Saaxil. Ugu horreyn waan soo dhaweynaa saxaafadda gobolka nooga timi, gobolka Togdheer, waana ku soo dhaweynaa magaalada Berbera. Waana sharaf in mar walba dhalinyaradu kubadda ciyaar kareysa ay isdhex gasho oo kor loo soo qaado ciyaarihii. Mar walba saxaafaddu kama daasho ciyaaraha kubadda cagta iyo basketka ciyaaraha kala duwana kale. Caawa halkan Berbera waxaa ku sugan ciyaartooydii ciyaar jiray kubadda cagta oo qaarkood ay odayaal cusdaaday yihiin. Oo aniga laftayda aan ka mid ahay maxamedna kulli loodkiigii horreeyey yahay oo dhinac taagan yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo halkan aad ugu mahadnaqaynaa hoteelada Mansoor Sea Tourism oo aan ugu caawa magacooda aan ku ciyaari doono, oo ah hoteel mar walba dhalinyarada dhinac taagan. Inamadankiimi burcana caawa si weyn meel soo dhaweynaya ciyaar waxaanba halkan dhex mari doonta. Guul baanan rajaynayaa inay Saaxil gaadho haddii la yidhaahdo. Gobolka Saaxil oon kulan muhiima caawa kula leenahay garoonkan, sida sharafta iyo wanaagga leh ay noo soo dhaweeyeen, noogu maamuuseen inaanu nimaadno oo dhiiri gelino ciyaar kubadda cagta. Raggani waa ciyaartooydii hore ee cuslaaday, waxay ku tusaysaa taasi inaanay weli ka caajisin oo shaqooyinka muhiimka ah ee ay dalka iyo dadkaba u hayaan ay ku darayaan dhiirigelinta warbaahintuna ciyaaraha kala gedisan ee Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqaynaayo kale Mansoor Tourism Sea Hotels oo magaalada Burco oo aan iyaguna magacooda ku ciyaarayno. Waxaan rajaynayaa inaan kulan qiimo badan ku ciyaarno garoonkan. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa inay maalin kale iyo kulan kale ay noogu iman doonaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo aanu ku casuumi doono ku marti gelin doono kulankan kulankiisa labaad. Ciyaar saaxiibtinimo ay nagu dhex mari doonto. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin isdhexgalka warbaahintuna meel kasto ay joogto waa walaalo, dadka kalena way isaga dhowdahay. Waa booqasho walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii ciyaartu waxay fududeysaa oo ay waxa weeyaan hirgelisaa inay dhalinyarada iyo bulshooyinku isdhexgalaan anaguna. Intaasi kadib waxaa munaasabad casho sharaf ah loogu qabtay labadii kooxood ee warbaahinta gobolada Saaxil iyo Togdheer hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Warbaahin ahaan waa muhiim in laga mashquulo oo laga tago waxyaabaha imika dadkeena inta badan mashquuliyey ee balwadda kow ka tahay, sidoo kalena la dhiirigeliyo isdhexgalka iyo in la isbarto. Niman badan oo aanan aqoon wejigooda laakiin araggooda iyo maqalkooda aan maqal jiray laftigooda isbaranay maanta, waana ku faraxsanahay anugu muddo dheer weliba halkan xasuran karo waa joogtay. Tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday in warbaahintii, ganacsatadii, isboortiskii, intaasiba iyagoo mida isdhexgalaan wax bulshada u dana, caafimaadka u dana, isdhexgalka u dana aynu ka wada shaqaynayna. Saxaafadii, isboortiskii, maxaan ku dhaha Mansoor team, intaasoo dhan sharaf inoo tahay inaynu bashadaas ugu nimaadno. Runtii baana farxad weeye in maxaan ku dhaha isdhexgalka gobolada ay sidoo kale ugu qabsoomaan. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star, magaalada Burco.